السلام عنه انا فوري ارجيت عم في يوك ليل يوك واحنا بصادو يبتنا تلقى هديني في هذا عقبو ايوه او دبا بدن ايدي ويجي عافي مدكاي اهو دنيا برواقي انا قبل كارا حدا يلوه قهداي اهو دنيا برواقي قبل كراحة كيلو قهري وحل لغو جرا طبان كي دنبه اي بيشا براكيسان اي ربطان معلمة كوبان ايا ان نقاحيق عيدك دوشادونا وحايكو هولينيهين ان ايكا سودو كاميستان سوقيا دا مقالة دا هرقيسا وحاي اصلاف ايا عرور ايا عرواليكو هولان ايبسيقا دارك عيدا قار كمي دا بلوشادا وورباهين تالله هدلي ايا قوسي رجح وما كموجيي waxii ibsiga agabka ciidda oo hoos u dhacay sidoo kale waxa ay sheegeen in bulshada intooda badan aanay u soo dhaadhicin suuqyada sababo la xiriira hoos u dhaca dhaqaale ee dalka ka jira awgeed horta waxaan ka mid ahay dhalinyarta Soomaaliland joogta Siibahan Hargeysa suuqa waligeed oo soo bixi jiray markii ciidaha gaadho aad iyo aadna waanu u shaqaysan jirnay laakiin doorkan doorarkii kara door ay la mid tahay ma jirto 10-kii dambiyeed oo lagu jiro ay suuqa cilada yahay waxa laga dareemay inay lacag jirto gabadhiga istaba jiray jirto meel la maraa la raan jiray maanta waxaad ka dareemaysaa suuqa inuu cilada yahay waxa loogu darsamay lacag li eriyad ilaahay waxaan gelinay waxaan ka barayaa in looga soo saaro marka ilaahay in xalka dambe ka gaajiyo marka waxaad noogu soo duceyn kartid noogu soo duceeyaa bay ku magacay waa maxamed jabaal yoolis aniga oo kamid ah dhalinyarta suuqa joogta magaalada hargeysaad horta suuqa waa aragtaa walaalo ciidani ciidi hor isma dhawa suuq waa 10-kii dambe lagu jiraa waliba 10-kii dambe waxa laga yaabaa maanta inay marka 8 cisha ama 7 cisha meelahaas inay harsan tahay suuq waa aragtaan oo suuq cidima joogto berigii hore suuq xilligan oo kale markay 10-ka dambe ilaa 20-ka dambe markay 10-ka dhexe markay gaadho suuqu aad iyo aad buu wanaagsanaan jiray oo laga dareemi jiray marka dadku wallahi aad buu cabanayaan marka in wax xagga dambe inay ka hagaagi mooyaan laakiin imaka suuq aad iyo aad buu liitaa wadiga aragtaa badde suuq waa cid labada cidima joogto kolay deewaalidku carruurtooda way ciidtiisaano deewaalidku kolay carruurtooda inay qurux badato way jecel yihiin laakiin waxa laga yaabaa marxalad ay jirtay inuu suuq iska adagayay oo wax laga yaabaa dadku ay wax la aaniba jirta laga yaabaa suuq iyo waqtigii iska wada adkaaday marka waxaan leenahay insha Allah way hagaagi doontaa ayga maxamed xuseen hadii aan ka hadno in 10-ka dambe in 10-ka dambe in imika aynu galay bisha rabadaan seen wadoognay in bil walba oo rabadaan in marka 10-ka u dambeeya sanoo kale la gaadho waa 10-ka dadku ciidda u soo bixi jireen marka wax badan kartaa waka dee rabadaanadii hore loo eego in hadda ka markaysan oo kale imika maalintan oo kale marayso in suuq aad buu jaamin noqon jiray halka imika taaganay dadku isjeeri jiray marka kulli wax yar dareemaysaa in aan sidii hore dadku hayno dee aan waxba lahayn waqtigu iska adkaado marka waalid walibana wuxuu jecel yahay arrintu sinay yiido marka waxa weeye dadkii baan waxba hayn waxaanan intaa ku dari lahaa waxaa jira dad badan oo imika aan intaa iida waxa ku ciidaan baan jirin haday doonaan aqoon noqon kara ama aanay dan yaro aanay dee shaqaba hayn marka dadka noocaas oo kale waxaan oran lahaa dadka muslimiinta waxay tari karaan ha taraan waayo waxay leelahay nagu naxariisanaya ka mid ta aan suuqa la joogo aan suuqa marayay waxyaalaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah runtii waxaa jirta imaka ninka ina moogo kale waxyaala badan buu soo kordhiyey imaka darigii hore markay rabadaanada tahay askar keliya ayaa habeenkii wadooyinka ilaalin jiray laakiin wuxuu ku soo daray in shaqaalihii degmooyinka oo ka keenay oo habeenkii laaskood madhan oo wax laga saamaankii sugaya habeenkii oo dadkii kala hagaya marka runtii arrimahaas oo kale waa arrimahan hore u jeedin rabaantii hore aad baan ugu maadsay runtii arrimaha soo kordhiyay hore marka la joogo 10-ka dambe waxa weeyaan uu ka sibxad badnaan jiray imika halka aynu taaganay maanta waxaan garanayaa iyadoo aan waxaan kuri aanad mari karin marka waxa weeyaan waxa ku tusaysaa in waqtiga adiga lagu jiro ayn baa ku tusaysaa halkana
كتاليو هكرو إلهي ورا هري راه تغتو هري الكنات كتاليو هكرو إلهي بورا هاري راه كبتو هاري امبريو سلام وعن انا كوغيري ارقيتا وحنا بصادو يستنا تلقى هديني تي هدا عقبو ايو او دبا بدن ايدي خيقي عاصي مدكاي اهو دنيا برواقي قبل كره حدا ملو غهداي اهو دنيا برواقي قبل كره حدا ملو غهداي اهو بالاي قبي دل سهرو مركيسان النوغو ريسان أرقيسان أهو بالاي قبيلا ويوغو ريسان دل سهرو مركيسان النوغو ريسان أرقيسان كعريسيو فكهو يدي على ابوك مريهو هيسا دكوريا مسح دل كعريسيو فكهو يدي بور كميريو هي سارق كوريا انت هو بالكوك عي انا كوي بي ارقيتا دل يروح ريريا عشار تسوق يدا في لغا هلايا قبل شلاخ سنيو قار كوه بوك تقور ضبا في لغو صدايه اقر طوض ياهو بيو عايسا وروغنا ورسيه لهايدي اقر طوض ياهو بيو عايسا وروغنا ورسيه لهايدي اهو بالاي قبي اهو يغو ريسا دل كورو مركيسا ادنو ريسا ارجيسا اهو بالاي
أرجيتا